assalaamu calaykum walaal gaang xaaladiina ka waran masalaanta manigu dheereenaayo laba gabdhood ay iga tageen raxma iyo sagal videoyaala duubanay kadib hashtag ka faa'iideyso maanta oo hooyadaada ma aragtay adigana ka daadso video waa u tag waxaan ku yiraa hooyo awoodaa la bixinayaa youtube ahaan 20,000 waaye inaad ka qayb galaa rabaa video inaad duubay oo isxayeysiinayo waalidkayga ma aragtay la fadhiyo kadibna ma aragtay saas ooga qayb galo hooyo waxay igu tiri haddii aan fadhiisanayo wajigayga aad qarinaysid okay waaye marka waxaan ku dhahay soo deg waa samaynaynaa hadda waxaa waaye salaadeedii kasoo bixisaa markay iisoo degto waxaa rabaa inaan ka daadsado TikTok aan ku arkay challenge kaan oo been laga sheegay waalidka la arkay waalidka inuu ku qabto ama beenta kula alfo maadaama lacag meesha ay ku jirto marka hooyaday waxay sameysaa arki doonaa aniga beenteeda badanaa ma ku fagaanay macnaha dad waxa arkay dhahay hooyadeen jirkeeda ay gadi jirtay iyo kan iyo may ani saas ma ugu fagaanayo ree magaalada korkaas soo mara hadaan aniga isgadaayo waxa arkayna hooyo inay beenta ila alifto ama inay itiraahdo yaa iyo reaction keeda ayda wajigeeda loo jeedin because at the end of the day hooyada qof private ah waaye marka mar walba wajigeeda inaan ma aragto meesha soo saaro balantu waxay ahayd wajigaa waa qarna isoo ag fadhiisa leh codkaaga dadka ha maqlaan fahantii marka daawasho wacan assalaamu calaykum magacaygu waa fartoon waxa ku noolahay dalka ingiriiska waxa la noolahay walaalkayga iyo hooyadeeda anaga wadankan waa tahriib aan ku imaanay oo doona soo kornay markii aan doonta soo koreenay dadka doonta dadka soo saaro dadkii bay ka badiyeen silac badan baa soo marnay lacagtaana waa u qalanaa sababtoo ah waxay tahay doontaas markaas saarneen inta aniga ka xasuusto way zaa'id u buuxsantay dhanbe u leecatay dadkii waxay yiraahdeen qaar waa in dadka laga tuuraa marka waxaa qofba qofku ku xoog badan yahay buu u xoog sheegtay hooyadeeda ilaaha khayraha siiyo jannatul firdowsana ha siiyo nafsadeeda halis gelisay oo intaasoo qof ee ayadana meesha ka tuurtay marka hadda anaga diyaarna loo haystaa oo diyadaas laga rabo 20 sano aan yaryareynaynay oo labalaba baan aan bixinaynay hadda marka haddaa guuleysto hooyaday nafsadeeda aan ma aragtay subxaanallah oo beentaas maxaa kugu watoy bismillah video waa waxaan waa la edit kareena waxaas hadihin eg wila ha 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 dheh madahaykuna guuleysanaynay ha madahay beentaas kamon hooyo because fiiri hooyo waxa aad sheegaysid dana dila iga dhigteen dowladan xirtaa dowladan ma ku xirays afsoomaali xiqaan afsoomaali ma waa dhageystaa liiri youtube-ki wax dhan waa la dhageystaa liiri afsoomaali wax yar been fiirina wax yar been ay aniga lacag ku sameeynaa gabadhaada haddii faqsi soo sameysa xataa adi xalaal ay ku tahay war xalaal ma ma aan faqsi maxaa noo ma mid kala fiiri maxaa beenta kugu wata anigu dad ma dilini dadna ma tuurini doontana intee ka soo raacdo beentaa fiiri aad okay hay taas zaaid beenta zaaid u weyneed waa yareena okay wax kala sameynaa hadda waa beenta sheegaa anigu ku jiro ma tan runa ka sheegaa ma fahmi run sheegaa darbti laakiin adiga been aniga ma ka yeelay been lacag lagu raadinayo allahay allah kuma jiro wad adiga waxay sheegaysid 20,000 kun ku helaysid wax saxa iska sheeg oo la dhageysan karo ayo walaalayaal magacaygu waa fartuun reasonka u rabo inaa u guuleysto waxay tahay hooyadeyda jecel ee aniga ii qabto markay cuntada cunayso intay calaajiso ay afka iga siisaa because jecelkeeda zaa'id waaye anigana waxaan jeclaan lahaa maanta jecelkeyga inaa hooyaday tuso oo lacagtan usoo dhiciyo maadaama sugdeugde wax waa jirona makaagu ma guuleysanaa aniga hadda oo intaas ka keenan waa igu celisay ma waxaa dhageysana inaa lilaa wa inaa ilaa raajicuun waa dhageysan wa walaa beentaada hadda miri dadilaagi waa kaa soo waday oo waxaa kaa dhigay hooyo jecel ii qabta cuntaday calaajiso afka iga siiso ma taas been maxaa ku jirtso cunta mii siisid cunto gacanta kugu siiya laakiin inta calaajiyo kuma siiyo waxaas intaa laga dhigaa cunto calaajiyo dar la siinayo gowsaha maa leedahay hooyo there's no way I'm gonna win this
ونكر أذيا كوتا على هذا ونقرير يصدق لكن نحلق إسكده بسم الله الرحمن الرحيم أنا قاك له دهنا هاي لا إما نحلق قفوينا أبي مشي كره وحنا صامر ما داوى مر أوكي هذا أذي وجه ده أنا إنت كتور تقول أو تاس ولا ما أقول لي سلها بعدين وسهد وكان بدلا هاي واحد صلوا ما عدت كرينا ون صار صوف لي صامر صوف لي صوف أوكي أنا السيحين هاي تنتا هويو لا تكون ماشي فريسي سأب ولا بعترك كل روني نقول له هيد أو بقول له أذيك حتى نحلق حوجا إلى تسي لهيد ما حد دم بكجر حد وذا استغفر الله استغفر الله أول بوا استغفر الله سنة سه كدرت استغفر الله دم بيساس وإله كعرب قايا أنا لو بعترك يكون هلا يا وحكا سينا بخشيش أذيك حلال كوتر بكوس قبل هذا حالي ردي حتى مفهمتي من هذا جيش بان أوجدت أشياء جيسي إلا تفيري وجيجاك وقرنو يا ضد مكوجيدان أنا اللي أكا فرتون هو إذا أكبر إذا هو هذا فرتون هو يا الله الله يا ديسا من ذكر أنا هو يا الله الله ده ضدك وحوي إجا مقلن أنا إلا هكا عبسنوية ما حبيان تقوتو أوكي هادو عذي وكا جوجي هاي ما جي عيقو حواي فرتون هو عادي أستاكا magay ay gwa fartoon waxa ku noolahay dalka ingiriiska waa u qalmaan 20 kun because waxaan ahay qof 20 sano maya 28 sano aan xasmeenayay heroin iyo cocaine oo yahay iskad ali labaatan sano aan xasmeenayay heroin iyo cocaine aan isku duraayay ilaa xididdeheyga ay istaagaan hadda waxaan ahay rehabilitation ba ku jiraa oo drugs ka ba iska soo yareeyay marka 20 kun hadii la isiyo nolosheeda 28 sano daraaga isku duraayay oo aad ka haray aad hadda ku soo noqon kara oo guri gaari aan gala kara waxa way Soomaali hadaan ahay waxaas waa ka xishoona ani laakiin balwada aan lahaa بالود قالها هوي ذي بقى يسعدني سينا إلى جوجسو. هوي بهم أشياء تدمر مي. إن ترى حير ذا كسكر هذا إلى كسكر هذا. ضروقة آذن عبن أترى واحد. أنا يعني تدلاء. بسم الله. نهاي بهم ما بجرتوا بهم. فيه. ها. أو قال. بهم ما حلوه لا بهم ما حلوه لا بهم تسلوه لا ميا. مية قسم ما بيننا شيكتين لكن sad story مرات أشياء عن حتى هاي إنجليز كأكون والله هاي قولي في عنا دقينا هاي تي في هقول كي هي جام على سوق مي واش قيستا ما رتي happy family أكو جرا مش أنا س I need to make it sad هي أبو جان قسم مخليها أساك أما قن قلي كذا يا وجبابة والله We just need 1 minute. Or realistic, or very sad. That I think bent ila elifta hata bel ehali. Bel realistic isi. أنا بين ألفة بين تصحبية الجوهلي. إذا كده فرتون لواتن جوا كنا فت. قف كله راسو أنا كله جيوب ميراث بين كوكود الدلع كوكو جيبين هذا يعني مجيبين كله بين تانا كله. الدلع كتور توي لكرة حيوكي هذا. الدلع ما دون كتور. أما كده دون صار عينا. من ده الحين ستألوها مجيلي. من الحكاة ليس تهريبي بنت زائدة قويني بنت إناق في فيوة وارن هاي مدان مدان بليز يا عاد بسكاليك أوكي وحناها إي شاقين جس عاديك I just want أدكاقة بس رأيك أنا وطو دنبي كوم معها أوكي بسكاليك أوكي مقعيق وافرتون وحكونا الله يدلك إنجريسكا هو إذا إذا ماركي أنجري سدح صنع وحي إي شاكتيني عانيك إدالين
oo jidka ay soo qaaday hooyadeeda waxa waa qof wanaagsan oo niyad fiican maadaama intaan u soo isoo kornaysay ayadoona i dhalin aniga hooyadii hadda aragtiin xataa iskuma ekin xataa aabbahayga iskuma ekin ani jidka iga soo qaadeen way i korsadeen waxaan rabaa in aan abaalkay ii sameeyeen aan u celiyo 20,000 haddaa isiisiin daara oga dhisi karaa wadankeenii hooyadeena waa iska noqon kartaa because hadda hooyadeeda xibnaheed oo dhan qabowgaana xanuun ku haayo sama hooyo xanuun waa haya rug waay runta iska sheeg waxaa heli runta sheeganta xabad runa aa maqla balortore bismi illaahi raxmaan بنت تاكا كان تعالي وكا بنت هذا ما يعوي اللي هذا هي والله درايس ايو دل على الدلي ايو كلاسيك يا ايو كلاسيك وحاشا بنتاكا راح نوجس اي اما قالنا حد انا كان تكاور لا اما قالنا جيت قال ايو سوق بصدي انت هذا حال رونا شيء قاعد اسيد و اي جيف اب لا تنكو كل مره اي جيف اب كوز مي تيم ورك تيم ورك ولا وقف في نفس الشقي سمي له شقين وسيد مكا بان مكوله شقينا it is what it is افكر انا علي it is what it is هذا حق سوق جميل يا عاد كان وشاغايا السلام عليكم السلام عليكم وما هينا مرول السلام عليكم مكا ورات زبكي هوري تدن وانا جرجرا مركز تو حي وسو علنا حتى واجو جنس السلام عليكم ددك وادينا لكن فلسطين ريها انا ودينا دها السلام عليكم هذا adiga ka tir boqol kor ha hay ku korata malo waa edit kareena mo waa jirjiro ya waa edit kareena ma fahmayani waa jirjiro because mar ada inaan been sheega ay kishi feesay mar ada igu dhagneen wax smaala tusi kara dad okay haa maanta waxa abtade laa si bannida kokola waa fad ha taasa taa dibba ka qabta si xun ay geeyay dadis taasa daa ma qabta ma ka qaba iga daa ay ugu daacsatee waa qamr miya ma this is coke ah waa qamr guriga loo keenay tiriya daraaga caba oo ma hadaa tiri daraaga caba oo aniga idaa taagmi hada gudeeran guriga baarawa fiir hooyo video baan ma shaqeynayo waxaan musii wadi karno bis iska daynaanay iska daye bis musa anas cause ben allo baahiya ben ma sheegos what's the point iska daaf inta ben sheegla atan kon kula Assalamu alaikum.